وهرين أنا وبلدجها بيش مصن وليس أحمد متان حسن وواحد ربعين أن كلمة كيرة هذا ليسكي برلمان كل حد كسو بحي حالة جودة خلافاتك ما ملك بوتلان ليسك أسو حالة جيلين كيدم الوشاع يبرها بالشدة يو قابطة يديهم جودة جبا waan rabaa inaan kelmad ka yiraahdo kelmadaas oo ku saabsan qaabka liiskaas u soo baxay oo aan u aragno wax sharci darro ah iyo gudigii oo ka booday wixii loo dirsaday oo ahayd oo faraha la galay wuxuusan u xil saarin oo ah beela inuu uga qaado baarlamaanka xubnahooda oo beela kala siiyo ee hawshiisa nidaamka qaanuuniga iyo habkii loo xushay oo wax saarayeen oo ahayd inay hubiyaan nidaamka beeluhu ay soo maraan saxiixiyada isimada iyo dokumentiga soo gaaray inuu saxiix yahay oo sidii loogu talo maadaama baarlamaanka xulashadiisu ay leeyihiin beeluhu dhexdooda ay kala yihiin iyo isimadoodu wixii khilaaf oo nidaamka soo dheeg mara inay hubiyaan ay ahayd inuu gudigu ka tallaabay awooddiisii uu lahaa oo wax saaraa ku tuntay dastuurkii ku tuntay wixii uu u idmanaa oo ah inuu khilaafaadka beela dhexdooda ah iyo hubinta dokumentiyada soo gaaray sidaa darteed waxaan ka digaynaa dhammaan hay'adaha amniga kuwa sharciga mas-uuliyiinta oo dhan iyo isimadaba waxaan ogeysiinaynaa liiskaasi inuu yahay liis khalad ah dhammaan wixii heshiiska lagu ahaa garab maray ee guduguna inay ka boodeen awooddii ay lahaayeen oo idanka ahayd inay reer xumintii inay qaadaan reer kale siiyaan inay hawl ay u idman yihiin baysan ahayn taasaanu ka digaynaa liiskaasu inuusan in lays hortaago inuusan sharci ahayn inuusan sifadii loo idmaday gudu aysan wax ku soo saarin xaqna aysan u lahayn reer xumintooda inay reer xumin kale siiyaan xubna soo shan iyo labaatan dirsaday dastuurka puntland ku salaysan yahay qaybta puntland ay qaybsashada beeluhu ay u yihiin wax laysla og yahay oo 98 la qaybsaday ahaayeen aanan reerka isiiya wax wadaagin wax naga dhexayn xumin aanan ku muransanayn ay ahayd xumintayadu xumin aanu iska lehna anagoo ku dulmanayn awalba xaqii aanu ku lahayn aanan helin haddana ku aamusnay maadaama ay qayb ahayd ay ummaddu qoondaysteen arrintaasu inaysan dhib ummadda ka dhex abuurin ee aan lagu tuuban nidaamkii ummadda u oolayd jiritaankii puntland la dhaawicin wadajirkii beeluhu ay wax ku wadaageen maamulka ku wadaageen aan dhib loo geysan arrintaas aanu ka digaynaa dhammaanna intay khusayso ogeysiinaynaa inaanan aqbili doonin xubin aan leenahayna oo xaqa puntland aan ugu leenahay ah oo aanu 2020-kaasina soo fadhiyeyn inaanan ka raallin noqon doonin in cid kale ku fadhiisato arrintaas aanu ogeysiinaynaa kana digaynaa sina inaanan u aqbili doonin in xuminta cid kale ku fariisato inaan dastuur aqbilayn nidaam aqbilayn qaanuunka qadaho dalka yaala uusan aqbilayn sidaa darteed digniintaas aanu gaarsiinaynaa intay khusayso asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu